warahmatullahi wabarakatuh walaalyaal ku soo dhawaada channelkeeni AJ Ifadna magacayga waa Jamaal iyo Faadumo maanta waxaan ka hadlaynaa duulaa yiraahdo waxaan disaad garanay inaan taageerno Soomaalida YouTube-ka sidoo kale YouTube samaysa videos YouTube soo geliya marka waxa weeyaan waxaan u bixinay supporting ama taageeraha aan u sameynayno Soomaalida kale maanta marka ka hadlayno laakiin waxaan doonaynaa maanta inaanu in baro aad idinkuna taageertaan Soomaalida kale ee samaysa video YouTube-ka oo Somali YouTubers marka qaar baan soo dooranay qaar dadka anagu aan daawano ama qaar fiican wax laga faa'iideeyo aan soo qabanay marka dad badan su'aal waxay naga weydiiyeen Snapchat-ka markii hore waqtiga hore waxyaalo badan naga weydiiyeen marka kuwan marka dhageysanay wixii ay ka sheekeynayaan qaar cilmi leh ma sha Allah oo wixii ka sheekeynayaan qaarne waa iska way kaftamayaan waa entertainment way qaarna waxa waaye ma sha Allah cuntada علوش لا أنت لا مشغلين سمعت. حوين وسكو دحشران مركا Somali YouTubers ويان قارنا وفاميلي قارنا وحويان حق دينته مركا وحنو كلا سوينا like قفبة different وسميني وسوق ليو وكسابسن وحكو في عينها مو حسوق ليو. I don't know سين كل شيء لكن وحن قيب أو سمينا مركا قفبة وحكو هلو مركا دوخيسة وين تاجرتي قفكاس مركو كورس waxaan u kala sameynay xagga education-ka sida waxyaabaha muhiimka ah maartad waxbarashada ma aha like af Ingiriisi iyo maadka waxaas ma aha laakiin waxaan u maleynayaa waxa weeyaan waxbarashada maaragtay sida kalsoonida saad wax u heli lahayd saad kalsoonida u kordhin lahayd ma waxyaabo badan ku arki doontaan marka nala faa'iida marka waxaan u kala qaybinay education-ka xagga waxbarashada cooking iyo cuntada wax loo sameeyo xagga diinta qof baa soo diyaariya xagga health iyo lifestyle-ka xagga sida xanaanada nolosha soo loo xanaaniyo sadan Soomaali ku faahfaahin aan ku turjumo marka waa qayb iyo maxay iyo xagga maaragtay waxa la yiraahdaa podcast discussions waxa weeyaan dhalinyaro Soomaaliya oo sida podcast I don't know sida Soomaali waxaan ku sheegi lahaa laakiin waxa weeyaan waa discussion oo laba qof marba maxay ahaydeen way qofba u yaadaan way arrimaha ka hadlaan marka anagu waxaan doonaynaa in anaga maadaama si fiican oo taageerteen oo maaragtay maanta family balaadhay oo YouTube-ka ku xirantiin maaragtay channel-kayga ku wada xirantiin sidaas oo kale inaad dadka kale Soomaalida maaragtay aad xoogsiisaan caawisaan si maaragtay wax aad samaysaan maxaa leedahay confident inay soo gasho in jeclaadaan dadkooda inay heli karaan because waxa qaar badan hadda waxay aaminsan tahay jilmigaas qasab in luqadayaasha kale lagu hadlo mugta marka waxa muhiimsan say u ogaadaan inay dad leeyihiin dadkooda taageerayaan hil iyo hoob ku taageerayaan marka arinta darteedii baan doonina u soo galnay marka duulaa yiraahdo waan bareynaa marka inaan li barweey marka magacaashoodana u sheegnay marka horta xagga education-ka waxaanu dooranay kor marka horta channel-kan aan bari doono waa af Soomaali marka wiilka soo geliya ma sha Allah af Soomaali wax kasta ku sharxa marka hadda doonaysa waxyaabo badan ka faa'iido doonta qaar daawana waan jecelahay waan taageernaa qaar laga yaabaa inay yaqaanaan hadda intii aqoon marka wiilkan af Soomaali buu waxiisa ku sharxa marka waxa la yiraahdaa Ayub Yusuf Sakin channel-kiisa la yiraahdaa marka wuxuu channel-ku bixiyay channel-ka guusha wuxuu yaabaha ku saabsan inuu soo geliyo channel-kiisa waxaan waxbarashada dhiirigelinta farxadda jacaylka marka maxad ku dar lahayd والله أرتوها لجيستي أيوب ما شاء الله إلى غير أقصيه والله بلا channel كيس عادي ما هو كهلي وحياله بدنا كفائدة ساعة هذا سمعنا هاي وحياله بدن لقي فائدة وأنك فائدة نجرته وحياله في عنو سميها إلى غير أصيه marka wakaasas uu Jamaal sheegay waxyaabo badan bad ka faa'iideysaan marka inanka ku yaaca channel-kiisa hadda doonaysan maaragtay inaad ka barataan waxyaabaha waxyaabo badan oo aad xiiso gelinaysaan baa ku jira waa ka heli doontaa insha Allah mid baan idin sheegnaa anaga dadkan maaragtay aan maanta channel-kooda Soomaalida channel-kada aan doonayno inaad barataan
aad maxay ahayd idinkuna ku biirtaan maaragtay qofna nooma soo waxba nooma weydiisan ma oga waan umaleynaa intooda badan inaan maaragtay aan doonin anagu jecelahay markaa kan aan kala qaybsanayno waayo annaga maanta dad badan baa maanta nagu xidhan oo subscribers badan baan leenahay maasha allah alxamdulilah aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqaynaa marka annaga saa maaragtay support noo siiseen annaga waxaan doonaynaa inaan haddaan dadkan maaragtay idinkan idinaca maxay ahayd faa'iidino saa wax kale aad channel kale haddaad aqoon aad barataan soomaalida youtube-na ku jirtana inay idinkuna xoogga siisaan oo ay maxay ahayd ay sidoo kale maaragtay ay iyaduna hadhowtana ay wax sii gudbiyaan oo ifaaidiyaan la istaageero oo haddaad maanta anagu alxamdulilah channel baan leenahay dad badan baa nagu xidhan markaa sidaas la eg insha allah baan anigu ka rajeynayna inay igana sameeyaan marka qof kale baan gudbaynaa cuntada gabadhaas aad baan u taageernaa wayna taageertaa gabadhaas horta maasha allah cooking wa sucaad waxay nala joogtaa maalintan bilownay ilaa hadda aad u maasan tahay cuntadeedna waa ka baranayba cuntayaal badanaa ka baranay maasha allah oo aad u qurux badan haddaad daawateen cooking with sucaad waa ka heli doontaan weliba ramadaan baa soo socota hadda cuntooyin badan oo maaragtay aad haddii aad islahayn maaragtay waad ka xiisa jabtay ramadaanta cuntadii moogtahay gijada loo badnaanayaa marka iyada idin haysa cuntada ugu fiican ee u fiican anigu wallahi waxbaan ka bartay waan daawadaa inkastoo hadda aan waqti helin inaan waayo caruur markaad haysatid cunto khatara maaragtay marka sameynayso inta waxa ugu fudud baad samaynaysaa laakiin waxaan rajeynayaa inaad jeclaan doontaan marka waa is a nice وانا قبل آد وفعلا ما شاء الله إلى غير هالسيو كوكي مود سعاد مركا وكا كويا عيادنا channel كذا ككله حويان بودكاست ديسكشن ويان مركا حويان وحويان لبويل أو سوماليا وعصبيين والله بدل يرو أو عصب أو يوتيوب كاتو عصب معناها لكن وما شاء الله ولو دل يرو في عنها وين تاجرتان يجنا تاجروا باهين يجنا وعصبين مرك أنت اللي عصبي هاي يوتيوب كاتو حواي مرك العصبي هاي دوا قريبة يا ممكن حد الريمة إنه دليين حد الريمة كيا دقيست أو ولو هيليا هيلنمو عجلاش دوان دقيست قار مروحي دينا أنا كم مقلة حتى سومالي واي اسكو هيلنين وحي أنا كم مقلة كميتاي واي اللي اسكو هيلنين واي القرب اللي اسكو سينين marka dada jiro xaasnimada ma fiicin mugtaan wax naftaada la jeceshahay waa walaalka la jecel wallahi marka anagana wax iyaga la jeclaanay walaaltinimadeena idinkana kulli waa la jeclaa doonteen haduu la yiraahdo because idinkana taageero walaaltinimada ugu taageerteen taygana sidaas oo kale haduu la yiraahdo saas oo kale marka idinkuna bal ugu soo qora comment siiya maaragtay ugu soo qora waxyaabaha jeceshiin inay ka hadlaan taageeray maaragtay taageera waliba kan maaragtay channel kan waa waxa weeyaan af Ingiriis bay ku hadlaan Ingiriis badan ku hadlaan laakiin waa mix Soomaali way yaqaan ma Soomaali mar soo tuuraan Soomaali mar soo tuuraan marka laakiin insha Allah waxaan jeclaan doonaa maaragtay inaad jeclaan doontaan inaad dhageysataan qaasatan waliba dhalinyarada maaragtay wiilasha dhalinyarada iyo dhalinyarada because topicoodu marba topic bay ka hadlaan marka waxaan I think dhalinyaro badan nagu xidho waa jeclaan doontaan marka idinkuna taageera maadaama ay cusub yihiin kulay haddii dhiirgelin la geliyo waxyaalo badan ay keenayaan mugta yes dhiirgelinka wuxuu keenaa waxyaalo badan madaxweynayaasha inay keenaan laga yaabaa marka please taageera wiilashaas marka waxaan u gudbinaa channel kale maanta waxaa xagga diinta gabadh maasha allah siiba qaasatan dhalinyarada loogu talgalay ama qofkii weynbo waa gabar maasha allah ah oo yar gabar yarna weeye oo maasha allah diinteeda ku xiran oo aayadeeda soo qabsanayso maasha allah channelkeeda waxaa la yidhahdaa dhalinyarada ingiriiska ku hadlaya inay gaarsiiyaan wax mugta dhac maasha allah waa gabadhan ilaa qeyrsi markay hadasho aayad quraan ku xigo qalbiga oyna ka imaanaya wallahi billahi waa gabar yar oo maasha allah ilaahna ka baqayso wixeeda dhan aayad quraan ku jiro waxa weeyaan anigu markaan daawado wallahi I wish waxayna insha Allah inanteeda maaragtay inanteeda saan noqoto kale waxa weeyaan example fiican weeyaan maasha Allah maaragtay weeyaan gabadhaasi diinta si fiican bay taqaanaa hadalkeeda waxyaabahaad ka faa'iideysid waxaan ku idhi kama xiisa jabisid marka maasha Allah channelkeeda waxa la yiraahdaa iyadana waxa ma cusub tahay waxa la yiraahdaa amaal ma'o
amal macu wala amal macu yeah ما شاء الله وحويان وحق دينتي مركب أنا كنت على يو حياة بدن أو different لكن أنا وحنا نقول على وحويان حق دينتي قرآن كا إنستغرام كده والله سعنا مركب ما شاء الله قبل داسنا ماركتي وكفاية دونتان وقبل سوماليد أو مريكن كتير كتير ماليني أمريكا وكاس حنقول بينا هذا health iyo lifestyle iyo beauty magaceedu xawayaan channel kan Safi oo waxay iyadana qaabilsantahay xagga healthiga iyo beauty iyo lifestyle marka af Soomaali ku hadashaa walaha aniga hooyaday fiidiyodeed martaba hooyaday u diray hooyaday aad bahad u dhageysataa fiidiyodeeda waxyaabo badan oo waa gabar xawayaan educated ma sha Allah waxay ka hadlayso knowledge keeda martaba way garanaysaa si fiican waxay ugu hadlaysaa waa dhageysanay waa gabar ma sha Allah ilaa qeyr hasiyo oo cilmi leh wixii ka hadlaysanay ogtahay ya xagga horta aniga fiidiyoga maartay waxa la yiraahdaa sirta fooxa fiidiyogaas hooyaaba ay soo dirtay hadda walahi gabadha ilaa qeyr hasiya hadda hooya ay soo gudbisay laakiin waan haddana waan fahmay fooxa maartay xaafadda guriga lagu shito maxay haday inay tahay waxa la yiraahdaa wax u fiican caafimaadkeena iyo guriga qurmuunka maartay urta ka biinaya marka fiidiyogaas ka wax badan ma ka faa'iiday marka gabadha Safi taageero walaalayo waxay ku hadashaa af Soomaali marka waxyaabo badan baa walaha ka faa'iideysan kama xiisa jabaysan horta ka wardoon idinka arka doontiin idinka ka hareeyay baskaas Safi hadaysin waxyaabo badan oo walaha muhiim ah maartay oo la ogaado oo si fiican hadal degan baleeday ma sha Allah oo si fiican maartay maxaa si fiican oo clear abad fahmaysa hadalkeeda degan tahay marka aniga hooyaday markaan fiidiyoga u diray hooyaday marka hadda ku xirantay hooyaday way dhageysataa waxa badan big faa'iiday marka waka family-ga maxay haday ku xiga aan dadka dambe aan taageerno waxa weeyaan Sufi family the Sufi family waxaan gabar Soomaali iyo wiil Soomaaliya oo Mareykanka degan yihiin saan u maleynayo laakiin waa couple oo fiican ma sha Allah Ingiriisi ku hadlaan kulli af Soomaali way yaqaanaan aan maleynaya iyo challenge Soomaali soo binaya arkay laakiin ma sha Allah hal iska taageero maxaa waa kulli iyagana waa salaameena marka waa family fiican ma sha Allah iska qalbi fiican qalbi furan hala taageero iyagana walaadnimo hal taageero haddaan is taageerin meeshaan waxa weeye soconaysa waa ogtahay Soomaa dadka waa isku hiiliyaan anagana hal la dareemo community adag hindida ka daranbo ya aribadka ah inaga darno way ya wariye ajuukaday wariya اساسا نقرب ما شاء الله dadka hadda aan maaragtay anagu taageerno wada salaamayna kulligiin in sha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaas ina maaragtay walaaltimo ugu hediya ha marka walaalayaal please subscribe channelodooda dhan maaragtay indii sheegnay xagga hoose aan soo dhiganaa linkooda dhan xagga hoose maaragtay videogan ka hooseeya link ku soo qorinaa marka taabta subscribe gareeya comment fiican maaragtay ugu qora taageereeya anaga maaragtay walahi waxba nama weydiisan qofna nama oran orado maaragtay node haysiya ama wax taasa marka aanu dar ilaahay baan maaragtay dadka aanu support gareynaa laakiin enough ma mogtahay marka Soomaali waxay nahay millions baan nahay marka enough waliga qofna maaragtay waxba maxaa la mayde dad waxa arkaysaa millions Soomaali ma qata inta tirada ka badanay waliba you know millions ka maaragtay wax weeyaan anaga hada YouTube asayna samaha wallahi anaga waan fahmayna dadka video sameeya waxay u baahan tahay isdiya waa shaqo weyn qofku marka wuxuu gelinayaa waqti badan buu gelinayaa mogtahay YouTube marka sameynaysid videoga maartay waqti bay ku qaadanaysaa waa inaad soo diyaarisid waxaad ka hadli lahayd sidii waliba marka laba qof aad maartay isku wada shaqeynaysaa isla wada shaqeynaysaa ka sii daranba marka waqti bay qofku geliyay mogtahay qofna maxay haday wax si yar uma sameeyo dadka marka shaqaysanaya maaragtay dadkaduna wax la wadaagaya ama Ingiriis ku hadlaan ama ama Soomaali ku hadlaan waayo waxa weeyaan qofna gurigiisa iskama fadhiyo sagoo maartay dadkiiba wax u faa'iideynayaan mogtahay marka hadii aad aragtaan qof walaalkiina oo ama dadkiisa u shaqaysanaya ama wuxuu sameynaya YouTube kale hala taageero qofkii wax fiican sameynaya ama qasab ma horta cilmi wax kaliya mogtahay haduu xataa bulshada oo qara comedian ah ma sha Allah aad ku qoslaysid
iyo ta kale wax mayaan dadka hadda idin sheegnay way isku dhex jiraan waqti da'adayo marka waxa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaalida inay iyaguna arkaan ay yiraahdaan ana qofkaasi maartay wax ku qabsanaya hadda labada wiil Soomaalida labada wiil podcast ka sameeya waa laba wiil oo dhalinyaro wiilasha kale ku dayan karaan moogtahay wax xiran karaan alla qof kasta maanta adduunka jooga moogtahay wax buu qabsan karaa qof wada xun ma jiro qof meel ku xun meel buu ku fiican yahay marka qofkaasi qofku inspiration buu ka qaadan karaa moogtahay markuu arko qof kale oo sameyn kara okay wuxuu oranayaa qofkaasina anigu adu qofkaas intuu sameeyay anaa sameyn karaa marka dhalinyarada Soomaalida markay arkaan Soomaali kale wax samaysanaysa oo heer gaaray iyaguna ku dayanayaan because role model bay noqonayaan moogtahay qofka Soomaaliga fiican markuu meel marayo automatically wuxuu oranayaa alla qofkaas oo Soomaali anaa waan sameyn karaa marka taas loo baahan yahay inay idinku aad taageertaan Soomaalida soo dhan inay dadka dambeeyaan inay ogaadaan inay cid la kaligood ay ahayn dad baa leenahay Soomaali la hayo marka idinkuna please walaalayaal taageera dadka hadda idin sheegno channelkooda ha ka xiisa jabina insha Allah marka wakaas aad ma santiin walaalayaal intaana daabatay inta cusubna waa salaameena assalaamu calaykum walaalayaal marka intaas iyo nabadgeliyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh taageero wanaagsan bye